أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالا ورقا هبين نما أعلن سيدة ميديا وهبين نما قميس وقلي سوغو دبا حساسي هاي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي وزير كامنغا صوماليا سودن جير سودن مليان أو أوهان جبي مدح وينا وقتي كان دعاية عيدة مدي بوليس كاها اي ماان تهوري استاقاي بنام بحي لغو تاقاري رئيس الوزارة محمد حسين روبلي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمايا نكتا ديقا ادري سراكيشي ماان تهوري استاقاي بنام بحاسي وزير كامنغا عبد الله محمد نور ايا كهد لي فالكي ماان تلغو جوجي بنام بحاي ديقا ينداد شعباهي kaaso looga soo horjeeday afganbigii la sheegay inuu isku dayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdi Ilaahi Farmaajo waxa ay soo gaartay cabasho ah in hay'adaha amniga gaar ahaan booliska dalku waxyeelo u geysteen mas'uuliyiin iyo shacab ka qayb galayay isu soo bax nabadeed ayuu yiri wasiirka amniga sidoo kale wuxuu sheegay in ay baaritaan ku sameyn doonaan sida ay wax u dhaceen waxaana shacabka iyo mas'uuliyiintaasi u sheegay in uu xaqiijinayo in aan marna la aqbali doonin in saraakiisha hay'adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyay ugu dambeyntii wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay isdajiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda lana aqbali karin wax rabshado ahay warka ka soo baxay wasiir Cabdullaahi ayaa yimid kadib markii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore amniga ee Galmudug Axmed Macalin Faqi ay sheegeen in taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee shabaab Farxan Qaroole ay joojiyeen dibadbax lagu taageerayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrintani wuxuuna fariin u diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur dibadbax loogu soo horjeedo afganbigii Farmaajo ayaa waxaa hor istaagay Farxan Qaroole iyo Kaniif ra'iisul wasaare Roble iyo wasiirkiisa amniga waxaan ka codsanaynaa in ay dadka ka hor wareejiyaan haraadiga kali taliska ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidamada booliiska ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay hor istaageen bannaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynihii hore Soomaaliya dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhinaca kale saciidan oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay shirka Roble uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa goor dhaweed soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu kal hore iclaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble taa ayaana ka dhigan in amarkii Roble oo dhaqan galay laakiin amarkii ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya kali taliya dhowaane Farmaajo halkaasi lagu iloobay sida ay ogaatay calaamada media waxa madaxweynaha ka soo horreeyay wafdi hordhac u ah kuwaasi oo isugu jiray mas'uuliyiin saraakiisha hab maamuuskiisa iyo ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynadani kuwaasi oo aad u hubaysnaa madaxweynaha Puntland ayaa hore u shaaciyay in uu ka qayb galayo shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuuna taageero ballaaran u muujiyey Roble oo ay si weyn isku hayaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo sidoo kale waxaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo sida la filayo ayaguna qayb ka ah shirka Roble ee golaha wadatashiga qaran oo dib u sixid loogu sameynayo doorashooyinka socda kadib markii ay mucaaradka si weyn uga hor yimaadeen hannaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka shirkan ayaa waxaa ilaa iyo hadda si cad u diiday ka qaybgalkiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaran wuxuuna dhinaca saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo shirka golaha wadatashiga qaran oo qorshuhu ahaa in la furo 27 bishaani ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii uu madaxweynihii hore Farmaajo isku dayay in uu fashiliyo shirkaasi inkastoo uu ku guul dareystay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media xog xasaasi ah mucaaradka qaarkood oo diiday la kulanka madaxweyne qorqor iyo olole ka dhan ah oo ka bilowday Galmudug casho sharaf uu sameeyay qorqor ayaa waxaa gabi ahaanba iska diiday madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo hoggaamiyaha wadajir musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isla markaasina yiri kani waa nin iska gidis badan isla markaasina garab weyn siinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo halka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Qayre iyo musharaxiinta kale qaar ay la kulmeen wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in qorqor gabi ahaanba lagu furay buuq ka dhan ah isla markaasina xildhibaanada qaar la doonaya inay xilka ka qaadaan sida ila wareedi lagu kalsoon yahay ay calaamada media heshay in xubno ka tirsan midowga musharaxiinta ay bilaabeen olole ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo toos loogu tirinayo garabka madaxweynihii hore ee Farmaajo oo hadda dhinac looga soo wada jeestay xildhibaan Maxamed Abdidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doortay degmada Cadaado ee Galmudug ayaa qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga ku sheegay golaha badbaado Galmudug mar dhow fila ayuu yiri taas oo loola jeedo in mooshin culus lagu furayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qorqor
oo inta badan garab siiya madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ama madaxweynaha hore soomaaliya madaxweyne qor qor ayaa shalay galab yimid magaalada muqdisho hase yeeshee mucaaradka badan kood way diideen inay kulmaan si gaar ah xasan sheekh maxamuud abdirahmaan abdishakur warsamasan hor u sheegney waxa sidoo kale xuk ku helnay in abaabul ka dhan ah qor qor ay mucaaradka ka bilaabeen deegaanada galmudug waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha galmudug oo wili ku jira safarka farmaajo wasiirkii hore amniga galmudug axmed macalin faqi ayaa qoorqoor u bixiyey magac cusub oo baraha bulshada qabsaday kaas oo ah dhabarjabin qaran isagoo sheegay in badbaado qaran iyo dhabarjabin qaran ay xalay ku wada sugan yihiin magaalada muqdisho waa la og yahay markii farmaajo culays u yimaado uu soo baxaa halka marka kalena uu ku sugan yahay galmudug oo doorashada u boobo madaxweynihii hore soomaaliya dhagar qabe farmaajo si kastaba ha ahaatee qoorqoor godkiisa ayaa biyo ugu soo galay bismillaahi raxmaani raxiim waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la dul dhigo nasiib darro waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay soddomeeyo sano ka hor waana caddahay halka uu dalka u wado waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas in iyadoo abaare jiraan argagixisadii ay shacabka gumaadayso dhaqaalihii uu hoos u socdo heedihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin dadka soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan in ninkii ummadda soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda soomaaliyeed in halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horay ugu dignay sidaas daraaddeed ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo inaanay barakicin hooyooyinkooda ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan inaanay mar kale niyad jebin shacabka soomaaliyeed inaanay kala eriyin dunida inoo soo gurmatay maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado waa maalintii aada ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan waa maalintii aada qarannimada iyo soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta qof walba oo soomaaliyeed oo ay laxjacla ka hayso dalka waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah dalkana nooga dumin dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyadooda degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan dalkana si wada jira u badbaadin waxaan dadka soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka kana hortagaan in rabitaan qof shaqsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka soomaaliyeed kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dibudhac iyo qalalaase kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa badbaadinaa dalkeenna ku soo leexinaa dariiqii laga rabay iskana qabanaa cid walba oo ummadda soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh